warahmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan daawad yaal halkan waa telefishinka qaranka soomaaliya ku soo dhawaada warka habeen qodobada wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ka qayb galaya madasha iskaashiga turkiga iyo afrika madaxweynaha maamulka heer shabeelle cali cabdulaahi xuseen ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey xafiisyada maamulka ee magaalada jowhar taliyaha ciidamada asluubta soomaaliyeed ayaa kulan looga hadlayay tayeynta ciidamada asluubta galmudug ee gaalkacyo waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada qodobada kale ee dibaddana waxaa qayb ka noqon doonaa madaxweynihii hore ee dalka koonfur afrika ayaa lagu amray inuu xabsiga dib ugu soo laabto daawadayaal intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkeenna habeen u diyaar garooba warka iyo kuwo kale oo faahfaahsan aanu ku bilowno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ka qayb gelaya madasha iskaashiga turkiga iyo afrika madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay weheliso marwada koobaad ee dalka marwa zaynab cabdi macalin ayaa u amabahay dalka turkiga oo ay kaga qayb galayaan meertada saddexaad shir weynaha iskaashiga turkiga iyo afrika madaxweynaha madashan ayaa waxaa uu kaga qayb gali doonaa sidoo kale madax ka socda dalalka qaaradda afrika iyo sidoo kale dalkaasi turkiga shir weynaha madashan oo socon doona muddada u dhexaysa 17 ilaa 18 bishan diseembar ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madashan ururka midowda afrika maalgashadayaasha iyo khubaro waxa ay kaga arrisan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac kor u qaadista iskaashiga amniga socdaalka ganacsiga warshadaha dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yaraynta saboolnimada madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalk ee soomaaliya ee mustaqbalka iskaashiga labada dhinac fursadaha maalgashi ganacsi diblomaasiyadeed xoojinta amniga iyo xiriirka miradhalka ah ee soomaaliya iyo turkiga sidoo kale wafdiga dowladda federaalk ee soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynuhu ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada istanbul ee dalka turkiga waxa ay markaasi la kulmi doonaan madaxda kala duwan ee ka qayb galaysa madashaasi jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa waxaa udub dhexaad ay u tahay buundada isku xirta xiriirka waxtar kale ee ka dhexeeya turkiga iyo wadamada afrika taasi oo ay tilmaam u tahay in caasimada muqdisho laga hirgeliyo dhismaha safaaradda ugu weyn ee turkigu uu ku leeyahay caalamka madaxweynaha maamulka heer shabeelle cali cabdulaahi xuseen guudlaawe ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey xafiisyada maamulka ee magaalada jowhar afhayeenka maamulka heer shabeelle daa-uud xaaji ciro ayaa warbaahinta kaga warbixiyey waxa uu kormeerka madaxweynuhu ku qatamay bismillaahi raxmaan raxiim marka ugu horeysa aad iyo aad ayay u mahadsan tihiin maanta madaxweynaha dowladda heer shabeelle ayaa waxa uu kormeer indhaindhayn ah oo kurgelid ah ayaa waxa uu ku tegay xarumaha maamulka gobolka shabeellada dhexe iyo kadegmada jowhar iyo qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha dowladda heer shabeelle ay ku shaqeeyaan ugu horeyn madaxweynaha waxa uu kormeer indhaindhayna uu ku tegay xarunta maamulka gobolka iyo kadegmada jowhar ay ku shaqeeyaan waxa uuna runtii soo kormeeray howlaha shaqo ee baaxadda leh ee halkaa ka socota iyo qaabka ay u shaqeeyaan maamulka gobolka xafiisyada ayuu madaxweynuhu kormeerkiisa kusoo sameeyey waxa uuna la soo kulmay maamulka gobolka iyo kadegmada jowhar waxa uuna runtii kula dardaarmay inay shaqooyinka bulshada hayaan inay labalaabaan intaa kadib madaxweynuhu waxa uu kormeerkiisa hore usii watay waxa uu ku tegay qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha sida wasaaradda beeraha iyo waraabka wasaaradda howlaha guud iyo guuriyeynta wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu soo kormeeray howlaha shaqo ee halkaa ka socota waxa uu soo indhindheeyey xafiisyada ay ku shaqeeyaan waxa uu mataqaanaa la kulmay qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha wasaaradahaas ugu dambeynna madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay wasiirada wasaaradaha maanta madaxweynuhu uu soo booqday madaxweynuhuna runtii waxa uu ku dhiirigeliyey wasiiradu inay shaqooyinka ay u hayaan dowladdu labalaabaan
شقالهنا مدحوينا وحو بلن قاده إني رنتي هلي دوران أبال مرنا إكو فرحان مدحوينونا وحو بلن قاده إن كورميركا نوعان وكلاها إنو سيود الدونو وسهردها دمانا وسو كورمير الدون هدو إله يرادو وحنا رجينيا إن شاء الله إني متقعنا وسهرده أشقيان برشدة يدورد نمضبا مركا كورميركا مدحوينها إيمانتا إنتا أيو كساب سنة إذن كون آدي آد أيو مهاتسنتي تليها عيدن كأسلوب تصوماليا جنرال مهد عبد الرحمن آدن أيه كنا لوجها اللي يتين تعيدن كأسلوب تقل مدقع قال قايو بحولقة إسرا كيشا عيد مضى كلن كمركو وصويل لا ذي وحاور باهن تلاها اللي تليها حول قلنت عيدن كأسلوب تقاشان للسرع سليمان محمد أحمد أبدك تليها يا أكور قلنت حالة جود قبل كمدو قارحان لقونا قال كعية والدوالة قفورة دون حبسوين كل قول دون عينك أسود صوماليات تليا عينك أسود صوماليات ودير قرويد يدير دجين نظام كعدالة قبلة يدولد قبلة ديدة أيو كوقة طمع صفر كإماشيات تليا عينك أسود صوماليات أنقو كور قلينا باهية عينك كجير حلقان هدي باهية دود عينا لقصو كردية قرب يفرسموين كعينك كل قول دون دول قول تكلم تليا عينك أسود صوماليا الحبشر لقعت قيامه كل دون برشده وجالد قال كعيو وهو هري مامورك سراكيش عندما ذكر كل دون سراكيش عينك أسود صوماليا أسوأ كرمال كنت حبسك جود عندما ذكر قال كعيو دوانا لفرد دار سفر كان يشغل عنون من هل كان انت صيوها إذن كا بوليس كا سوماليا دا يا هاول قلا لغو صوغب تا يوحيا باها مانك الدوريا سيدا علاقة خمرقة إيا عشيشكا وحا اي كفوليان حافظة كترسان دقم دا بوندير ايو قبل كبنادر قدميها قبل كبنادر اهنا دوقة مقدشو عمر محمود عمر فليش ايا وحا كهالي قوبتا لغو صوغ بندقة يا وحيا باها سي مانتي او اي تاريخ دو تهي لحية طبانكا بشا اللبية طباناد ديسمبر waxa noo sii socda howlahiini la dagaalanka daroogada dilootay daayada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ah shalay waxaan helnay oo ciidamada booliska iyo nabad sugidu ay gacanta ku dhageen darooga aad u far badan noocyo kala duwan leh iyo goobihii daroogadaas lugu farsamay jiray ama goobii iyo goobii lugu iibinayay intaba maantay wa maalin kale oo maalintii xigtay ah waxa ayadana ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen warshad weyn oo lugu farsameeyo yaani calaq ayaa lugu kariya waxa laga helay marka xashiish far badan iyo calaq fuustooyin ku jira iyo kuwa jiirigaan ku jira sidoo kale digsiyadii calaq lagu karinayay oo dabka saaran oo ila 8 ah ayaan sidaas oo kale aan dulnimid oo lay tusiyay marka howlahaas la dagaalanka daroogada ayaa halkeedii ka sii socda taas oo qayb weyn ama qaybta ugu muhiimsan ka qaadanaysa xasilinta iyo amni ka samaynta gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda Muqdisho runtii daroogadan faraha badan ma taqaana dalka la keeno oo dibadda laga soo geliyo iyo kuwa dalka lagu farsameeyo kuwan ay ka mid yihiin waa waxa ay la daala dhacayaan ubadka Soomaaliyeed ee daayarta ah kuwooda waxbarta iyo kuwooda aan waxbarin intaba isla markaas waa waxa sahla dhaca iyo boobka iyo amni darada ka dhacda magaalada meel kasta oo ay ku badan yihiin warshadaha iyo daroogada noocaan ah waa meel kasta oo amni darro badan ay ka jirto sidaa darteed howlgalku waa bilowday qoona si socon doona meesha hadda laga helay waa degmada Boondheere waxaan dhali jooga gudoomiyihii degmada iyo mataqaana talihii saldhiga iyo ciidamadii booliska ahayd oo qaybta guud iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed intaba looma kala harin sidoo kale waxa jooga ciidamada nabad sugida saraakiishii ka socotay oo u xilsaarayd la dagaalanka iyo ka hortaga
daroogada iyo burcada. Marka hawluhu waa sii socdaan, insha allah wayna sii socon doonaan. howlwadeenada wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo guriga hooyooyinka. agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya ahna agaasimaha isxilqaan marwax maryan aadan amiin ayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ku bogaadisay dadaalkooda ku aadan dib u dhiska dalka. ay ku miday qorshahaas oo ah qorsho midays. waxaan maanta halkan lagu kala saxeixday wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska iyo safaaradda talyaaniga ee soomaaliya heshiis ku saabsan gawaarida bashaashta ah oo ilaa laba ah oo anagu talagalnay maamulka deegaanadan koonfur galbeed ama bay iyo bakool macaamiisheena ku nool inay u tartamaan ku guulaystaan. hadiyadahaas labada bashaasha waxaa la jira khasaalado, firdijeero, scholarship, dhammaan hadiyadihii qaaliga ahay oo aan bixin jirnay muddadan lix bilood oo barnaamijkan uu socday aan bixin jirnay ayaan si qaasa waxaan ugu soo xulnay macaamiisheena ku nool koonfur galbeed inay u tartamaan. wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee soomaaliya iyo safiirka dowladda talyaaniga ayaa maanta kala saxiiday heshiis lagu horumarinayo radio muqdisho. agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee soomaaliya cabdulaahi xayir ducaale ayaa kulanka kadib faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha uu ku saabsanaa heshiiska labada dhinac. waxaan maanta halkan lagu kala saxeixday wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska iyo safaaradda talyaaniga ee soomaaliya heshiis ku saabsan in barnaamijkii talyaaniga afka talyaanigu uu ka baxo radio muqdisho sanadka cusub ee 2022 horaantiisa bisha January. heshiiskaasoo muddo lasoo dhiraandhirinayay wuxuu aad iyo aada u adkaynayaa xiriirka walaalnimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya soomaaliya iyo jamhuuriyadda talyaaniga. xiriirka radio muqdisho iyo jamhuuriyadda talyaaniga wuxuu bilowday 1911 oo ah markii la aasaasay radio muqdisho. waxay diyaar u yihiin in ay tababaraan wariyaasha radio muqdisho, qalabeeyaan radio muqdisho, iyo inay istuudiyaasha wax ka bedelaan. sidoo kale waxay noo ballan qaadeen in ay dib u casriyeyn ku sameeyaan qolka kaydka cajalada radio muqdisho oo laga dhigo digitalization halkuu iminka ka yahay manual cajaladihiisu. arrinkaas waa arrin wasaaraddu soo dhaweynayso ku faraxsan tahay. heshiiskaana waxaa saaka wasaaradda ku kala saxiixday wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Professor Cismaan Abakar Dube iyo safiirka dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya Alberto Vici. waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqeynaa. wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxay ka daafurtay shirka wadatashi ah oo ku saabsan diyaarinta qorshaha dib u heshiisiinta galmudugga. agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee soomaaliya mudane cabdiraxmaan jabriil faarax ayaa sheegay in aragtidan la ururiyey shirkan ay wax badan u tari doonto. ay ku miday qorshahaas oo ah qorsho midaysan in maamul goboleed kasta dadkiisa lagala tashado waxyaabaha aasaaska u ah qorshaha dib u heshiisiinta maamul goboleedkaas. si aan ognahay, dadka Soomaaliyeed way kala duruufo duwan yihiin oo khilaafaadka ka jira deegaanada way kala duwan yihiin, sababaha keenana waa lagu kala duwan yahay, waxyaabahii soo jireenka ahaa ama taariikhdii khilaafaadkaasna waa lagu kala duwan yahay. dadka qaar beeraley weeye, dadka qaar waa xoolo dhaqato, dadka qaar deegaano iyo siraacaad kale ka jira. marka si arrintaas deegaan kasta wax ku munaasabka ah loo helo oo deegaan kale wax laga soo qaaday aan loo dulsaarin baa waxay u timid fikraddan ah in dowlad goboleed kasta talo gaar ah oo hoose laga siiyo qorshaha qaranka ee dib u heshiisiinta ee asaga ku haboon. halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. iminkana wararka kale ee ku jira warkeena ee dhinaca dibadda waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa lagu amray inuu xabsiga dib ugu soo laabto. maxkamad ku taalla dalkaasi Koonfur Afrika ayaa amartay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma
uu dib ugu soo laabtay xabsiga kadib markii ay ka laabatay sii deyn sharafeedkii caafimaad ee la siiyey horaantii sanadkan. Zuma ayaa la sii daayay bishii Sebtembar ee sanadkan kadib markii uu xabsiga ku jiray ilaa 2 bilood oo ay ka mid ahaayeen 2 bilood 15 bilood oo lagu xukumay kadib markii uu diiday amar ay soo saartay maxkamadda dastuuriga ah ee ahaa in maxkamadda horteeda ay ka marqaati furaan guddiga gobolka ee baaraya eedeymaha musuqmaasuqa markii madaxweynaha uu ahaa sanadkii 2009 ilaa 2018. Arbacadii maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa xukuntay in sii deyn sharafeedkii caafimaad ee Zuma la siiyey uu ahaa mid sharci darro ah maadaama ay kasoo horjeedo talada guddiga caafimaadka. Maxkamadda ayaa xukuntay in Zuma uu dib ugu soo laabtay xabsiga sida go-aankan lagu sheegay. Muddada uu Zuma ku qaatay meel ka baxsan xabsiga waa in aan lagu xisaabin in ay ka mid tahay 15 bilood ee maxkamaddu horey ugu riday inay xabsi ku qaato. Xukunka ayaa dhabar jab dhanka sharciga ah ku ah Zuma, kaasi oo sidoo kale wajahaya eedeymo musuqmaasuq oo la xiriira in uu laaluush ka qaatay shirkadda iibinta hubka Faransiiska ee Thales oo dalkiisa hubka u iibin jirtay. Waa hagaagda wadayaal guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabaynana warkeenna aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Zilfar ayaa idiin warramayay warka xigeen. Intaan isku arki doono sidaa iyo nabadgelyo.